hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta 13,900 qoys gargaar u qaybisay degmooyinka Xamar Jajab, Holwadaag iyo deegaanka Garisbaaley. Hay'adda Sodma ayaa maanta mar kale deegaanka Garisbaaley si gaar ah waaxda afraad xaafada Weedo iyo degmooyinka Xamar Jajab iyo Holwadaag waxay gargaar u qaybisay 13,900 qoys oo isugu jira dad danyar, barakacyaal iyo kuwo naafa. Deegaanka Garisbaaley ayaa waxaa gargaarkan loogu qaybiyay 12,000 oo qoys halka degmooyinka Xamar Jajab iyo Holwadaag gargaarkan loogu qaybiyay 1,900 oo qoys. Qoysaska maanta gargaarkan afurinta ah ka faa'iideystay ayaa u mahadcelyay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo u taagan caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, Sahre Cali Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Sodma ayaa ka warbixiyay gargaarkan. Maanta oo talaada ay sida caadadu ahayd waxaan wadnaa hawlihii qaybinta ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaan kasoo bilaabnay degmada Madiino oo aan maanta aan u geynay Mama Ugaasa Foundation aan geynay. Waxaa kaloo ku xigay degmada Howlwadaag iyo Xamar Jajab iyagana sidoo kale laga soo qaybiyey oo intaba ahaayeen dad barakacyaala iyo dad disabled ah. Waxaan ku soo qatibnay oo ku soo gunaanunay deegaanka Garisbaaley xaafadiisa 3aad iyo xaafadiisa 4aad oo aan ku kala qaybinay 7,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Cabdulaahi Balaag iyo 5,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Korneel Cabdulqaadir Macalin Mukhtaar oo intaba si nabadqab ah noogu dhammaaday. Dadka halkan ka faa'iideystay dhammaantood waa dad u baahnaa raashinkan daruuriga aan keenay oo nooga yimid dowladda China. Waxayna ku soo aaday xilli bishii barakeysnay Ramadaan aan bilowgeedii ku jirno ayay ku soo aaday. Hay'adda waxaa u qorsheysan haddii Alla yiraahdo in ay sii wado afurinta dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe intaba waxa aan ka codsanaynaa in bishan barakeysan ee Rabadaan ay maaragtay dadka masaakiinta oo aan waxba haysan ay wax la soo gaaraan. Ka hay'ad ahaan annaga diyaar waxa aan u nahay wax Alla wixii aan hayno in aan dadkan 100,000 ee daafaha magaalada Muqdisho ku soo qaxay oo ka soo qaxay biyo baxdadii Iliinada iyo colaadaha ka soo qaxay in wixii aan hayno aan gaarsiino. Dhammaan hay'adduna waxa ay ka turjumaysaa guud ahaan dalka Soomaaliya meel kasto ay baahi ka jirto in ay si nabadqaba ay ku geyso. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaan joognaa degmada Howlwadaag. Halkan waxaan maaragtay aan deeq gargaar oo ka kooban qamadi iyo timir aan ku siinay 400 qoys oo runtii naafa ah oo ah dadkii mudnaa oo maaragtay ah dad xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan la nool annaga iyo maaragtay dalada naafada Soomaaliyeed oo iskaashanayna oo nolol jooga gudoomiye Cabdullaahi ayaan maaragtay runtii shaqadan aan wada qabanay. Dadkan runtii waa dad u baahan gacan intaan ka weyn oo maaragtay maadaama bil Ramadaan lagu jiro gargaar joogta iyo ka warqab joogta u baahan. Hay'adda maaraynta masiibooyinku tabarteeda ayadoo kaashanaysa iyo maaragtay dadaalkeeda intaan ayay maanta soo garatay runtii intaan kuma ekaan doonaa wixii kale oo joogtaan ka dhigi doonaa maaragtayna soo noqnoqono ku dadaali doonaa. Waxaa kale oo aan saakay iyadana gargaar aan ka qaybinay degmada Xamar Jajab oo aan 1,500 qoys ayagana aan ku siinay qamadi. Dadkaasoo ayaguna ah runtii dad ka soo barakacay gobollada dad ku jira kaamoonka magaalada ah ayaga laftoodu ahaa dad xaalado kala duwan la nool. Runtii hay'addu maalmahan waxay ku jirtaa gargaar qaybin joogta oo maaragtay runtii kumanaan qoys ayay bishan gudaheed ay maaragtay ay si joogta wax u siisay ku dhawaad 10,000 ama ka badan ba aan maraynaa hadda qoysaska aan wax siinay bishan iyo bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii intaba. Aadan Cali Axmed, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.